daacadnimadu iyo cadaaladdu waa astaan lagu yaqaana qofka islaamka ahi. Nin baa laga hayay weligay lagama garhelin oo waxaa la weydiiyey miyaadan ahayn qof bini aadam oo qaldami karaayo. Wuxuu ku jawaabay maya, inta aanay imaanin goobta lagu garamayo ayaan aniga iyo nafteyda soo garannaa. Oo haddii aan gardaran nahay, waxaan nafteyda ku qiraa inay gardaran tahay oo goobta lagu garamayo markaan imaadana waxaan ka qirtaa inaan gardaran nahay oo halkaa laygamaba guulaysan. Waa geeska kale ee haddii aan saxsanahay, waxaan imaadaa goobta lagu garamayo oo waxaan ka cadeeyaa inaan saxsanahay. Maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago laba kelmadood oo aan rajaynayo naftaada iyo nafteydu inay wax un ku soo kordhiyaan. Wa haddii aad khaldan tahay qiro, waxay soo saaraysaa tayadaada iyo shaqsiyad wanaagga aad leedahay. Haddii aad saxan tahayna, iska aamu bini aadam lama qancin kara ee waqtigaaga qaaliga ha ku lumin. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan kooban wax un inuu noloshaada ku soo kordhiya. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, channelka subscribe saar, like, share and comment. Mahadsanid.